داوود يركو سو دبا علم سيد ميديو فلان هدي انا قعو سبتاس سبسكرايب صار كم بيلك فرود داو وركي ودن بيما حسني دور حساسيه رئيس الوزراء حسن علي قيري او حنيبات قليه لبدي كدومي اي بارلمانكا اي اقل كسر اسلام مركاسينا كو حنيبان dalkaasi turkiga kadibna oo raisul wasaaraha xasan cali qayre u diiday in diyaarad gooni ah u diro halkaas si ay dib dalka ugu soo laabtaan si kastaba ha ahaatee laba bari ka hor ayaa ahayd diyaarad dalka turkiga kasoo kacday oo waday gargaar caafimaad isla markaasina gudoomiyaha baarlamaanka master mursal codsaday in uu soo raaco kadibna uu diiday raisul wasaaraha xasan cali qayre kuna yiri halkaaga iska joog si kastaba ha ahaatee warar xasaasi ah ayaa kasoo baxayo fadlan la joog oo daawar bixinadii ugu dambeeyay madaxda labada gole ee baarlamaanka federaalka soomaaliya iyo aqalka sare oo turkiga ku go'doonsan iyo raisul wasaare qeyr oo ku wargeliyey in ay halkooda joogaan isla markaasina ay sii joogaan sida ay warbaahinta u sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska gudoomiyaha baarlamaanka federaalka soomaaliya waxaa dalka turkiga go'doon ku haya ama oo ugu jira labada gudoomiye ee baarlamaanka soomaaliya kuwaasoo kale aqalka sare iyo baarlamaanka shacabka cabdi xaanshi cabdullaahi iyo maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan labadooba ay ku go'doonsan yihiin dalkaasi turkiga mas-uuliyiintani oo nasiino iyo shirar siyaasadeed u tagay dalka turkiga ayaa ka hor inta aysan soo laaban waxaa dalkaasi ka bilowday cudurka caabuqa 19 iyadoona kadib dowladda turkiga iyo soomaaliya ay joojiyeen duulimaadyadii caalamiga ahaa si kastaba ha ahaatee ilo wareedyo ay lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya halkaasi inay siyaasad kulamo halkaasi kasoo horjeeda fila soomaaliya iyo doorashada ay ku qabteen isla markaasina fila soomaaliya ka carootay iminka markii ay yidhaahdeen dib ayaan usoo laabanaynaa lagu adkeeyey isla markaasina cir iyo dhul iyo meel kasta laga xiray sida loo xaqiijiyey warbaahinta qaar waxaa diyaaradda siday gargaar oo kasoo baxday magaalada ankara codsaday in ay sii qaado gudoomiyaha baarlamaanka federaalka soomaaliya maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan waxaana markii uu isdiyaariyey oo rabay inuu soo baxo khadka telefoonka si toosa ula xiriiray ra-iisul wasaare xasan cali qeyre kaasoo uu sheegay in gudoomiye mursal aanay muhiim hadda u ahayn inuu dalka yimaado isla markaasina uu ku wargeliyo inuu halkaasi iska sii joogo ama iska sii nasto si kastaba ha ahaatee taas ayuu aada ugu carooday gudoomiye mursal ayaa arrintaadii aad ugu carooday balse aqbalay inuu sii joogo dalka turkiga sida warbaahinta qaarkood ay ogaatay ra-iisul wasaare xasan cali qeyre ayaa tan iyo markii xukunka laga tuuray gudoomiyihii hore maxamed cismaan jawaari ku amartaagleynaya baarlamaanka federaalka soomaaliya wuxuu doonana ka samaynayo ayaa warbixinta lagu yiri waxaa sidoo kale gudoomiyaha aqalka sare ee codsaday in loo soo diro diyaarad khaas ah uu ra-iisul wasaare ku wargeliyey in aanay muhiim ahayn inuu hadda dalka dib ugu soo laabto isagana si kastaba ha ahaatee cabdi xaanshi ayaa dalbaday in ra-iisul wasaare qeyre oo usoo diro diyaarad khaasa islamar kaasina kasoo qaata magaalada istanbul si toosna u keento ee dalka soomaaliya taasi ayuu ra-iisul wasaare qeyre ku yiri adigana macquul ma ahan inaad dalka kusoo laabato isku joog halkaasi cudurka caabuqa ayaa jira turkiga waxa uu ka mid yahay dalalka uu saameynta weyn ku yeeshay cudurka faafa ee caabuqa 19 wuxuuna xirtay xuduudihiisa bad bari iyo cirba waxaana sababta keentay ah in mas-uuliyiintaasi ay kusoo laabo waayaan si kastaba ha ahaatee bishii lasoo dhaafay ayay ahayd markii halkaasi ay shirar siyaasadeed ku yeesheen isla markaasina ay ka hadleen arrimaha siyaasadda cid kasta oo ka hadasha siyaasadda doorashada fila soomaaliya waxay u aragtaa cadow labadan gudoomiye ayaa dalkaasi turkiga ku yeeshay arrimaha doorashooyinka isla markaasina fila soomaaliya ayaa si weyn ugu carootay sidaan hore u tegnay si kastaba ha ahaatee xanibaadani iminka saaran gudoomiyaashaasi wixii kusoo kordha dib kala soco calan sida meediya fadlan nala joog dhinaca kale jaad si qarsoodiya muqdisho loogu soo gelinayay xeebaha oo gacanta lagu dhigay isla markaasina booliska soomaaliya lagu wareejiyey ciidamada xoogga dalka gaar ahaan qaybta 27-aad ayaa maanta degada celmacaan ee gobolka shabeellaha dhexe ku qabtay doon sideeqaad la doonayay in lasoo geliyo magaalada muqdisho doonta sideeqaadkani ayaa la sheegay inay soo martay xeebta cadalla waxaana la sheegay in markii ay ku guuldaraysteen in cadalla ay ku dejiso jaadkaasi ay waday oo ay soo aaday dhanka iyo xeebta celmacaan isla markaasina gacanta lagu dhigay taliyaha qaybta 27-aad ee ciidamada xoogga dalka jeneraal axmed maxamed maxamuud ayaa sheegay in qaadka la doonayay in qaab sharci darro ah lagu soo geliyo magaalada caasimadda ee muqdisho isla markaasina suntiisa ay dadka ay ku faafiyaan taliyaha ayaa waxa uu sheegay in qaadkani ay maanta qabteen ay ku wareejiyeen ciidamada booliiska soomaaliya taas oo ay ku amreen madaxda dowladda sida uu hadalka u dhigay taliyahu taliyaha hoggaanka ilaalinta canshuurta ee cabdullaahi xasan bariisi oo asna goobta ka hadlay ayaa sheegay in uu digniin u dirayo ganacsatada soomaaliyeed oo ah in aysan hantidooda iska gelin da-een jaadka isla markaasina waxa uu sheegay in ciidamada booliiska soomaaliyeed ay mar walba la dagaalami doonaan cid kasta oo damacda in ay dalka jaad soo geliso isla markaasina ayaga iyo jaadkoodaba xabsiga loo taxaabi doono
warbaahinta ayaa horay xog ugu qortay qaadka ay joojisay dowladda oo weli doomo uga degayo xeebaha jasiira cilmacaan iyo kuwo kale ee duleedka magaalada muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, qaybna waa la qabtaa, qaybna si toose ayay gudaha magaalada muqdisho u galaan, maadaama maalin kasta magaalada muqdisho laga qaylo, isla markaasina goobaha ama dadka caanka ah, ganacsatada iyo siyaasiyiin caan ahay ee si maalinlaha u qayilaan magaalada muqdisho. Dhinaca kale, ururka Al-Shabaab oo sheegtay in ay si xeeladaysan u dileen askar ka tirsan ciidamada AMISOM, isla markaasina qaab aan hore loogu barin oo liif dheer ahi halkaasi ay kaga dileen. Warbaahinta ururka Al-Shabaab ee taageerta ayaa baahisay in dagaalyahanada ka tirsan kooxdaasi Al-Shabaab ee xeeladaasi ku dileen askar ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano magacooda AMISOM. Al-Shabaab ayaa sheegtay in shisheeyaha ka tirsan kooxda toogashada ku dilay askar ka tirsan ciidanka AMISOM oo u dhashay dalka Uganda oo ku sugnaa deegaanada Ambereesa ee duleedka magaalada Baraawe. Toogashada kadib ayaa la sheegay in ciidamada AMISOM ay fureen rasaas badan, sidoo kale rideen madaafiic, waxaana goobtaasi isaga tagay dagaalyahanadii Al-Shabaab oo toogashadaasi ku dilay askari ka tirsan AMISOM. Weerarada toogashada ayaa inta badan looga baran in ay Al-Shabaab ka geystaan xeryaha ciidamada AMISOM, waxaana inta badan Al-Shabaab ciidamada AMISOM la beegsan jireen qaraxyo iyo weeraro kale oo gaadmo ah, isla markaasina toos ahay. Iminka waxa ay bilaabeen qoryaha sida tooska ay wax u liifo ee meel fog wax ka liifo, ayay meel dheer inay istaageen, isla markaasina liif toos ay kaga rideen nin askari ahaa, isla markaasina halkaasi meel sara saarnaay oo waardii ahay ayay halkaasi liif ku dileen. Si kastaba ahaatee, Al-Shabaab ayaan xeeladani looga bararin halka awalba ay sameyn jireen qaraxyo iyo jidgooyo, iminka liif toose ayay bilaabeen. Dhinaca kale, golaha sare ee culimada Sacuudiga oo soo saaray fariin ku socota muslimiinta oo ku saabsan bisha barakeysan ee Ramadaan, golaha sare ee culimada Sacuudiga ayaa ugu baaqay muslimiinta caalamka inay salaadaha ku dugadaan guryahooda inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan haddii dalalka ay joogaan lagu soo rogo amar ah in bulshada kala fogaato si loo xakameeyo faafinta cudurka caabuqa 19 ee dhibaato xoogan ku haya adduunka intiisa kale. Bisha Ramadaan ayaa bilaabanaysa dabayaaqada toddobaadka soo socda, waxaana muslimiin badan ay isku diyaarinayaan taraawiixda. Marka hore, muslimiinta waa inay adeecaan go'aanada mas-uuliyiinta dalkooda ama kuwa ay ku nool yihiin ee looga gol leeyahay in lagu joojinayo caafimaadka dadka laguna xafido faafinta cudurka caabuqa 19, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay golaha sare ee culimada Sacuudiga oo ay baahisay wakaaladda wararka ee Sacuudiga ee SBA. Marka xigta, dhammaan muslimiinta waa inay ka fogaadaan isku imaatinka sababtoo ah waxa ay ugu weyn tahay horseedda faafinta fayruska caabuqa 19, waana muslimiinta xusuusnaadaan in badbaadinta nolosha qofka ay tahay cibaado Allah loogu dhowaanayo. Jimcihii, mufdiga ugu weyn ee Sacuudiga Sheikh Cabdul Casiis Al Sheikh ayaa sheegay salaada taraawiixda ee bisha Ramadaan iyo midda ciidul fidriga lagu oogi doono guryaha haddii faafinta cudurka caabuqa 19 oo sii socdo. Salaada taraawiixda Ramadaan waxaa lagu dukan karaa guryaha haddii aan lagu guda karin masaajidda sababa la xiriira tallaabooyinka la qaadayo ee lagula dagaalamayo faafinta cudurka caabuqa 19, ayuu yiri Sheikh Cabdul Casiis Al Sheikh oo ka jawaabay su'aal arrintaasi laga weydiiyey. Waxa uu sidoo kale sheegay in salaada ciidul fidrigana ay la mid tahay sida uu qoray wargeyska. Dalka Sacuudiga ayaa waxaa laga diiwaan geliyey 8274 kiis oo cudurkani caabuqa 19 iyo dhimashada 92 qof oo la xiriira cudurka caabuqa 19 ee adduunka naafiyey, isla markaasina dhibaato xoogan ku hayo ayaa iminka dalkaasi Sacuudiga. Waxa uu ku dhawaaqay in muslimiinta bisha barakeysan taraawixda iyo taajidka ay guryahooda ku dugadaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliland oo ka hadlay dagaal gobolka Sanaa ka socda, isla markaasina fariin adag soo diray, madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si kulul waxa ugu hadlay dagaal geystay khasaaro, dhimasho iyo dhaawac ah oo ka dhacay deegaanka Fadhigaab ee degmada Ceel Afweyne ee gobolka Sanaag. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo shir jaraa'id ku qabtay Hargeysa maanta ayaa waxa uu sheegay in dagaalka Ceel Afweyne iyo deegaanada ku dhow dhow sidii lagu xalin lahaa Soomaaliland ay waqti badan ku bixiyey ha yeeshee nasiib xumo mar kale dib u bilowday dagaalkaasi, maadaama markii hore in muddo ah uu jiitamayey. Waxa uu sheegay in xilligaani aan la joogin waqti la dagaalami lahaa, hase yeeshee looga baahan yahay odayaasha labada maleeshiya beeleed inay miiska wadahadalka wax waliba ku dhammeeyaan, isla markaasina soo fadhiistaan, maadaama xaalad culus uu dalka ku jiro, doorasho ay soo dhowdahay bishii Ramadaan lagu jiro cudurka caabuqa 19 dhibaato xoogan uu ku haya adduunka, iminkana ay u diyaar garoobayso rer Soomaaliland.
dagaalka deegaanada fadhiga ee degmada ciil afweyne ayaa ah mid soo laablaabtay, waxaana horey u jiray heshiisyo dhex maray beelaha dagaalamayay, balse heshiiskaasi uu fashilmay iminkana la jibiyey. iminka dagaalka ayaa xoog u socda, isla markaasina waxba layskuma reebanin. Dhimasho iyo dhaawac xoogan ayaa jira. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa shir jaraa'id degdeg maanta qabtay xafiiskiisa madaxtooyada Hargeysa, isla markaasina sheegay in dagaalkaasi si degdega loo joojiyo maadaama dalka oo ku jiro xaalad adag oo aan doonayno in aan iminka la tacaalno cudurka caabuqa 19, ayuu warkiisa kusoo gabagabay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.